waxaan rabaa inaan waxer koristaago kuweena Soomaalida barakaayaasha waxaan ka hadlaa kuwa gudaha ah runtii oo nambarka hadda uu sheegay wasiirku oo ilaa 3 milyan hadda si cagcagaynaya uu yahay nambar ku cabsi gelinaya 3 milyan oo qof oo Soomaaliya oo xoog uga soo baxay yacni khiyaarkooda kuma iman ama colaadii ka soo baxsado ama abaar iyo oon iyo silac ka soo cararo waa foosi waa lasoo qasbay laakiin khiyaarkiisa kumasuu soo guuri meesha kuma soo degin 3 milyan ama ku dhawaadka 3 milyan waxaa ay cabsi gelinayaan amniga waxay cabsi gelinayaan mustaqbalka Soomaaliya oo dhan ayay question iyo su-aal gelinayaan waxaa garab socda in ka badan 3 milyan oo arday ah oo gaaray xilligii waxbarashada oo aan waxba baran marka kuwaas waa folkaano qarxaysa oo meelay ku qarxaysan aan la garan doonin waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed oo dhumaya oo daayaca oo meel uu aadaan la garanayn marka waa dhibaato runtii aada u weyn oo xal u baahan waxaan rajaynayaa fadhigani inuu keeno xal dadkaas mustaqbalkooda sidee loo xalinayaa bal talooyin in laga keeno dhibaatada kale uu keenay waxaa ka mid a dhaqaalaha saameynta ku leeyahay waxaad ogtihiin Soomaalida dhaqaalaheedu mainly wuxuu waa 2 shay oo xoolaha iyo agriculture-ka iyo beeraha dadka aada aragtaan ee hadda xamar jooga ee laga yaabo inay 2 milyan ku dhow yihiin 1,800,000 iyo wixii lamid ah badankoodu waxay ahayd dadkii beeraleyd ahaa ee beeraha tacban jiray ee wax soo saar ka qayb qaadan jiray ayay ahaayeen marka way kasoo tageen wax soo saarkii marka wuu istaagaya beerihii iyo dhulkii ay beerahoodu ka hayeen waxaa laga yaabaa inay geeda ka baxeen ay sidooda iska yihiin aan cidna beernayn hadda marka waa wax ka go-an dhaqaalaheena ka go-an waay dadkana hard workers ay ahaayeen dad waxay ahaayeen shaqeeya oo intay dhididaan oo ay beero fashaan kadibna waxaas ay la soo baxaan gacantooda kula soo baxaan isticmaalo cuna ayay ahaayeen waxaan u baahannahay xal dadkaas Soomaaliyeed lagu xalinayo xalkaas oo dhaqaalaha qayb ka qaadanaya waa laga fiirinayaa dhinaca dhaqaalaha dhinaca amniga iyo dhinaca bulshada iyo dhinaca protectionka dadkaas iyo amnigooda marka human security-ga guud ahaan in laga fiiriyo waxaa aada muhiim u ah inay xoog saaraan wasaaradda waxbarashada especially dadkaas yaryar ee ilmaha yaryar ee hadda waxbarashada gaaray laakiin aan helin intrakoobkoodana socdo hadba sidii dowladdu wax uga qaban kartana inaan ku dadaalno in ilmaha loo gurmado guud ahaan bulshaduna ay ka wada qayb qaadato gurmadka ilmahaas loo gurmanayo si mustaqbalkooda loo safegareeyo oo mustaqbalkoodii loo ilaaliyo mustaqbalkoodu waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed intaa marka laga tago waxaa muhiim ah in ay joogsadaan asbaabaha ay u qaxayaan dadku taasaa muhiima maxay dadku u qaxayaan dagaalka waa midka ugu weyn ka labaad waa abaaraha oo climate change iyo
بروبلم كجيران هدا أجنهاي أي أساس أيهن متك كوباد وحال روا إليه مركا أي كبرقاني سي وحنا كسو برقاني إن الحرو وحكوا كا إن علاضه يستأجن النوى كدولي نارداس أي دولدين وحي دورتي إن اللقام مارمانت هاي إن دجال قادو سيلو جوجيو لبعتلا سيلو جوجيو سيلو بتبادي بني آدمك سورس كام مش أي قحو كصعب سيلو جوجيو سومالي دو وين ده حيسكو قبطو إني ما كاي استافيش وحرم ناين عن إني ما كاس بهلاضة إن أسكيل أنت صهرتي وإن markii aan nabadgelyo dalka ka dhigno dawladda laga rabo inay ka shaqeyso oo arrimaha climate change ga iyo strategy loo dejinay dawladdu hadda waxay u socotaa inay laba strategy ba hadii la hiraado inay ka shaqeyso mid waxa weeye waa climate change strategy ga oo sida loo xalinayo way socotaa hadii la hiraado midka kalena waxa weeye waa food security ama in dadka ay cuntadii ba adduunka hadda هل isku jirtaa dibka jira wabiyadii iyo meelahi ugu roona biyuhu day ay ka jireen xal xuluusha laga gaari lahaa dams ka laga sameyn lahaa wax soo saarku inta uu bixan ka soo bixi lahaa waad ogtihiin inuu intooda badan ay gacanta ku jiraan nimankaas waxaan ka shaqeynaynaa in gacantooda laga saaro kadibna inaan la nimaadno qorshe arintaas lagu xalinayo